waana ali laba keeraado maxay yihiin ciidamada shalay lagu soo bandhigay gurceel maxay yihiin ujeedka maxaa loo keenay maxaa ku soo aadiyay maxaa xilligan ku soo beegay laba sano dagaal socda intay jireen intay ku qarsanaayeen maxaa loo keenay waay maxay u gali waayeen maxaa hadda loo soo bandhigay wuxuu yiri waxaan ka soo aruurinay qodqod mataban girijir dhuusamareeb gurceel iyo deegaano kale waa 127 haddana wuxuu bil aruurinay 10 magaalo tiriyay horta waa 127 waxaas annaga maalintan dagaal galno subax hore naga dhimataaba hal maalinoo dagaal galno subax hore bay intaas naga dhimataaba tuulada oo dagaal ka dhacay aan ka badan ka timaadaaba 20 magaalo caasimad ku jirtaan ka soo aruurin waa 127 nin ujeedooyin badan loo sameeyay caliyar waxa la yiraahdaa walax qor nin kale waxa la yiraahdaa walax kale qor baraha bulshadan waxa la yiraahdaa waxay ka qayb galaan xoraynta deegaanada galmudug ee wajiga labaad ciidamada dowladda oo dhan ha jiro dhuusamareeb baa lagu aruurinaya ujeedka saxda marka wuxuu yahay waxaa jiro niman xawaadle la yiraahdo oo laga seexa waayey oo sirqoolo badan loo diray xildhibaan loo soo adeegsaday mid kaleoo maxaas xukuma loo soo adeegsaday 7 mar aan ka hortagnay 7 mar ama cawsleyda xawaadle si gaara jifada cali madaxweyne in la laayo iyadoo la rabo oo sirqoolo la wado oo sidii biyama la yeeli rabo aan horta ka hortagnay ciidanka hadda gurceel lagu soo bandhigaa 100 waxaa waayeen xawaadlaha lagu kiciyo hawlgidira diyaara wejiga labaad looma kala harin xawaadlo adigana soo baxa xawaadlihii la wadi waayey oo baraha bulshada iyo meel kasta loo taagnaa markii gurceel hawlgidira ka baxaysa la yiraahdo waa soo baxaan war maanta u malay maamahad salaad iyo xasan sheekh nin raaca inuu jiro qorshihii aan ka hortigi karnay hortigi jirnay reer hariir madoobe reer gorof reer maxaaseed reer goobo reer tardo reer muqokuri hal maalin asoo dad badan idinka dhintay ah habeen kasta xamar loogu shuuray wax kale maaha 100 bisha la aruurina oo 10 magaalo loo tirinayo adinka ina hami idin geliso laydinku kiciyo laydinku dhaqaajiya la raba nin ayna maanta ishii soomaalina u hayna ma jiro waxaan ka hadlaana waa wax sax oo jiro habeen kasta laydinka shiraa habeen kasta aad dad walwal ku haysaan daawiciin yaa la dhammaystiray isxaan maanta idin yaa lama jiro wax alla wixii tuuta socdo meel socdo maalin kasta dhinto axwaalaha ma digili mirifle ah waxaan wiil hayna intan tuuta u gelinay oon magac dowlo u yaalnay ee idin dhintaan maalin hore kuwii ceel qurac dadka ku sukulaayay xawaadle ii digili mirifle miiranay ahaayeen budbud sidoo kale wixii tuuta wataaba xawaadle walaalyaal waxa macwiislay u raadisaan oo markaad waaysaan aad kuwa kaloo gobol degan intaa soo sawirtaan oo magacyo kale iyo probaganda kale u samaysaan xawaadle ku kicinaysaan waxaan u malaynaya xawaadle maanta waa idinka horeeya waan ogyahay cadowgiis xawaadle si fiican haduu yaqaana adduunka adduunkii hore maa 40,000 oo dowladda galcad iyo mise gawaayay joogaan dhuusamareeb 100 baabuur oo qafulan waata lagu aruurinayo ciddii dagaal gelaysaa ha gasho annagu dagaal uma soconno annagoo dowlad aan u soconnaa ciidamada dhintaa maalin walba u badannahay percentage 10 hadday dhimato 7 xawaadle wax marka macwiisle inta TV-ga laga arko laga seexa waa loo soo raadiyay maalin walba sanbaloolsho soo diray waa ogna hadda qorshahan in sanbaloolsho lagala shiray la yiri sanbaloolsho waxba keen wayse gurceelanku waa ka abaabulaynaasi kuwaanay u kacaan waa ogna macwiisleyna warkaan aan dhahaa waa gaara meel uma soconno waxa isoo yaray murusada murusada maanta cadowgiisa si fiican u yaqaana xawaadlana si fiican waa isku cadow marka la fiiriyo maanta waxaan leeyahay kaashaan buurta neetood maqasheen yurub iyo ameerika iyo bariga dhexe ku kala taalaa danta isku keentay waxbay isku darsadeen inay noolaadaan waa kala qabiil waa kala degaan waa kala qaarad murusadii xawaadla hadda waa diris geeli argaas kula taaqo wabaxaha waxaa lagu aadi karaa marka annagoo xawaadle iyo murusade oo dowladda garab socon oo waxba ku darsanaynin oo la isku kacina qarxinaynin oo odayaalaha xawaadle iyo murusade iyo xildhibaanada xawaadle iyo murusade iyo dhalinyarada xawaadle iyo murusade ka shireen oo wiilka murusadana xawaadle yahay wiilka xawaadlana murusade yahay waxaynu isku kaayna darsan yihiin oo wada soconno dhaawaca isla qaadanayna meydka isla duuganayno dhulka murusado maqan waa la isku leeyahay bariya maaha waa ku raadi karnaa taas oo la leeyahay ciidankan waa murusade iyo xawaadle bis laakiin annagu dowlad waxaa la yidhi joogaada nin u jeeda jiifkaada looguma dareen laba sano dagaal ku jirnay weligeedna dhulna lama xoreynin oo webina lama xoreynin oo weli ceel cali buuqa qablaa noo dhimana lama soo hadal qaadin sabab markana lagu meereysto oo ceel buuri waxa xoreynteeda dib loogu dhigay sidii xawaadle inta loo soo qaado loo laylahaa
waxaan maleeynaa taasnimo iyo adinka been iska dhaadhicisan inta qol isku xirteen ha waxaan suuunayna iska sheekaysan saddex bil aan laga jooga markii maalin walba macuus leh xawaadla la soo doonay oo way la soo diray oo la soo diray oo la soo diray oo la soo diray markii mar qaatay leedo aan ka dhidhinayna waan diideen tan waan ognahay ujeedka 120 askari 10 magaalo loo tiriyo loo soo aruuriyo waxa waayeen in aan xawaadlo ku kicinno waa la wada socdaa xawaadlo habargidirna ciidan ay keenta xawaadlo adigana ciidan keen 120 maxay tahay markii ilaahay idin ku dhaariyay tay wax ka kashaa waxa sawab inta maalinta ama naga dhimata ama naga dhaawacante anigu meel ma socon habargidir hadda dagaalka galaysiin gal anuu 2 sano ku soo jirnay Soomaaliya dhana soo xurayna inta dhiman uu bixiyay Caalbuur hadda galaysiin gal anaguna hadaan galayno si gooni aan u galayna laakiin aan lagu marsiyoon sanbulsho waxa la warkaad waa ka soo horeey aal caliyo qodib biya laga macabo sahay aad macuus leh cali siisay ma cunto in la laay waxad wakiil ugu tahay adiga laga rabaa runta lagu sheega wax laga qarinaa ma jirto nagata haddu intu yimaado oo dharka siibto oo tarda iyo muqukur intu dharka iskaga bixiyo ilaa maxaas iyo goob uu socdo hata cid ka dhageysanaysa ma jirto sanbulsho macuus leh la keeno cid sugu wiliishisa intu geeyo ma salaad meel ugu xareeyo isku qariciyaan waa bixi shawaaye marka dhar ku soo siibto wala bal ku yimaa macuusle iyaga aruuriyay guriceel si aan macaasi ma qukur aniga ku uga soo aruuriyo waa ku daro dho xarin kasta qol mugdi xamar looga sharaa oo ognaa anagu dhagahana maliin indhahana maliin macuusle idaan habeen walba u shireysan waa tii idan xureysa iyadoo leeda adoonsade meel fadhiist anaga tayna naga badan ba nin intee dhibto nin walba waa haysa maan walba shaab soo gudba oo wibigan joogaa dagaal galna wareedna la gali ma aragtay war ciidan dowlad socda ma aragtay ciidanka soo hal meel lagu ma daldalo lagu ma laayo tababad wala socda iyo general wala socda iyo wax wala wubiga naga la dirra ma aragtay waa may waay anaga nala soo aada markaa waay da dara iyo sidii biimaal meel ku xaray isku qarax iyo bababa waxa soo ma jirtay macuusle mar hore alrabeen kaar u sameeysaan qoondo meel u saartaan boqol meel u saartaan baawur aasiisan nadaamisan ki dowlad raba ku dartaan aaleedan ka rabay laakiin maalinta la laaynaan u baana ciidanka yeelayna ma lahane hal degma dhiman dowladuna 100,000 askari ay leedahay nabadi shab shab hadii kale kaliga ayna galeynaa gadaal naga fadhiista laakiin waxba isku madarsanayno cid maanta cid kale aamini kartaa ma jirto kaliga ayna galeynaa naga kala sikada hadii kale walaalayaal isma dhex qaadi karno ismahe dhex qaadi karno shabaab kaba adinka ka daran wallahi shabaab baa isku ognaan isku qirxinaa oo dirirsanahay adinkaaba ka daran habeen kasto shir iyo ka aransi iskugu yimaado cid laga yeelaana ma jirto hiiraan isteed naga badan dowladdaas aan lahayna meeshaas aan degannahay shabaabna markaan meel saarayna waa wada fiirsanaysano guryihiina dhaawacana loogu daaweynaa meydkana loogu duugaayo gargoortii maad salaad cid kale isku qarxiyaan ama ay sarqoolaan ilaahay hoosaalo